كدب دقالو حوغان او كدعي قده دقمده لوقي قبل كده يدوليت كدقمده سيئو ندحية مليشيا دوبيسان او كلتا بعسان لبقبا إل او درر ايو كدحيسو وحي تاسيكين تاين أمان كدقمده سيئو فراها كبحو داد بادن اي سقابر كعان دقمده لوقي قبل كده مليشيا دو او ننعولي باو هايستو تربادن او دقالما ايا سيدو كالهوب فربادن ايا كين تاين أمان كدقمده او فراها كبحو دقال كان او صواق ساربادن او اسو جرى دمشا ايا داوع ودرت جود ده مشهد إن عيده إسكت دلين ما ننتي شلي أقرا أيها كرو دافع ست الدبر روح هل كأي صدق كري جيران دت كلا وحيلو أي كسو قرت الدجال ده يجوا كبر برا مسنك وجبت أي صدق وشبل وحقي جنيه تليها سلقة بوليس كدق مذا اللوق أي قبل كجده كورنيل كليل عبد كريم والله كشار وزير هذا ما شيء دعوة وزير مركا بحيد الله ونحرسته بحيد دعوة عن إن الله وبوغ ضيوف والله ترى وحتى عندك حتى كوبي كرنا ملاهم لكن وحاول حقه بدل شوي كده مركا يرفض ضم وحتى وساي إذا ما ماركين لكن لما شد حقه بدل مزيج يرفض تبقى فاعل ما هي تبقى فاعل خلاص دنا عكله تليها سلقة بوليس كده جمد اللوق قبل كجدو ayaan wax ka weydiinay awoodda dhinacyada dagaalamaya waxa uu sheegay in iyagu ka awood badan yihiin ka saraakiil ahaan iyo mid maabulba isla markaana ay keentay in amaanka degmada uu faraha ka baxo misna ay wax ka qaban kari waayeen dagaalkaas ii soconaya waxa uu xuseen maleeshada dirareysa in wali ay soo fadhiyaan hubkan ay haystaan saacadii ay doonaan ay fowd is dari karaan markale wallahi leeyahay khutay ali wax ilaahay sheegala ka dal adee askari oo qabiilkiisa iska raacay waa jira oo deerhuntii dadku wad karanaysa laakiin inta badan annaga wixii la joogo waa xadidaynay laakiin arrintaas ayada ah runtii annaga wax hadda oo aan faraha ku tataageyna ma jiraan laakiin qof khaldan waa iska dhici kartaa laakiin hadda ciidanno la xukumo oo dowladda xukunto nooc kastaba ha lahaadeen oo ka qayb gareen wallaahi waa aqabadaha taagan runtii dowladda rabaa inay xaliso annagana wixii rabood waa la wadaagnay laakiin annaga ka dowlad ahaan annaga hadda cid oo naataagayso ama dowladnimada nacad ma jirto laakiin dadka jira beela uu ka dhex jiraa haddeenio annaga dagaalka annaga haddii oo wax taraayo inay xabada hadaba qorsheheena ma ahaynbo wixii hadda dheeri ka sii arrintaas ka sii dheeri ah oo gurmadihii meelaha dabada loola kala kalaay kolay dowladda maas arrintaas yaan raboorkeedanaan siina annaga maogay haddii dee amba annaga waxaan xalin karnaa tahay intaaba nagama soo qaadateen culays kalena kamaba imaadeenba marka insha allah waxaan rajaynaynaa inay arrintaas dowladda xoogga saari doonto dadkaasna dadaal loo samayn doono inay maartay sida oo marka horeba ay u wada noolaayeen inay wada noolaan doonaan sida looga shaqayn lahaana dowladda kulley kasoo shaqaynayso annagana wixii raboor soo siyaada markasta waan soo sirayna insha allah dhinaca kale wararka ku saabsan xaaladda degmada luuq ee gobolka gedo oo ay helaysa shabeelle ayaa intaasi raacinaya in ay jiraan gurmad soo kala gaaray xalay ilaa iyo saakay waaberigii maleeshiyaadka ay dirarta u dhaxayso taasi oo laga cabsi qabo mar kale maanta in ay dhinacyadu dagaali karaan dagaalka ka dhacaya degmada luuq ee gobolka gedo ee u dhaxaya beelaha walaalaha ah ayaa salka ku haya milkiyad deegaan oo ay dhinacyada isku haystaan dilal iyo aanooyin qabiil oo horay u soo kala dhexmartay dagaal lacay bilo ka hor ayay jubbaland iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ku guuleysteen dhinacyadu inay heshiisiyaan balse heshiiska ayaa burburay taasi oo keentay mar kale in qabaa'iladu ay dagaalamaan mas-uuliyiinta sare ee jubbaland ma jirto wax war oo ka soo baxay misna wax tallaabo ah oo ay qaadeen kuna saabsan joojinta dagaalka dagaalka degmada luuq ee gobolka gedo ayaa keenay inuu hakad geliyo ganacsigii deegaanka waxbarashada adeegyada caafimaadka iyo kuwa aasaasiga ee bulshada waxaana dhinaca kale ka socda gudaha degmada barakac xoogan oo ay sameynayaan bulshada deegaanka internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.